sidoo kale sharikadda bodheri miilis waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqdaa oo tayo sara leh taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan taya aad u sarraysa faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda boudhari miilis ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay miidka laga keeno waddanka dibaddiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkaddu waxaa bulshada soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami dah furan iyadoo wax soo saarkaa bordheri mielisna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa bordheri mielis hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay إذا ما الصومالي اللي يا حلاف رقف أو مسيحيين يا كوا صلوا هاي دين الدين تكريستان كفافين يا الميار أو دوان أو دشاي حلا أي واحد كل يهين لما أنا إسقابي يا الميار ودوان عدلان يلا بحوينا كوبي لا باتن كي بشي هوري أي إذا ما بوليس كوا حي مجال ده هرجيس لما أنا مجايا ده ده الغش محمد يا حمدي أو لسه عدي الميار أو عدلان يا أستر أو دلته دلك يتوبيا مع المكدي وإذا ما ده باريتان نقص ميين ay qoyskaasi deganaayeen waxa ay ka soo xidheen haweenay kale taasi oo tirada dadka dadka kiristaanka ah ee la xidhay ka dhigaysa afar iyo hal ilmood yar wararku waxay intaasi ku daraeyaan in tobankii februari dacwad ogayaasha la siiyey wakhti dheeraad ah si ay xabsiga ugu sii hayaan dadkan loo xidhay inay faafinayeen diinta kiristanka si ay wakhti ugu helaan baaritaanka ay wadaan ugu dambeyntii dowladda somalilan ayaa hore u qabqabatay dad faafinayay diinta kristanka kuwaasoo markii dambe qaarkood dalka laga mastaafuriyey war-saxaafadeed ay soo saareen guddiga doorashooyinka dalka itoobiya ayay kaga hadleen xaaladda uu ku sugan yahay ururka onolef guddiga ayaa sheegay in hawada ay u laaleen warbixin ka soo gaadhay garabka uu hoggaamiyo riyaal xaamud guddoomiye ku-xigeenkii hore onolef oo lagu sheegay in xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha onolef abdiraxmaan sheekh mahdi maadi isla markaana si kumeel gaada xilkaasi uu sii haya riyaal axlaamud sidoo kale guddiga doorashooyinka itoobiya ayaa laalay go'aanka hadda ka hor ay gaadheen dhinaca kale ee uu hogaamiye guddoomiye cabdiraxmaan sheekh mahdi kaasoo lagu sheegay inuu xubno ururka ka mid ahaa qaarna ururkii laga saaray kuwo kalena fadhiisin lagu sameeyey muddo lix bilood ah haddaba guddiga doorashooyinka itoobiya oo dhinacyo badan ka eegaya go-aamada ay soo kala saareen labada dhinac ayaa ku tilmaamay kuwo aan loo marin waddadii sharciga ahayd isla markaana ku sheegay go-aanadaasi kuwo aan qbaaadlahaynururka onolef ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahayey dhibaatooyin ka dhex jiray gudaha ururka iyadoo xilliyo kala duwan marbmarna xubna laga tallaabo qaaday isla xubnahaasina sheegayeen inay iyaguna qaadeen guddoomiyihii ururka abdiraxmaan sheekh mahdi maadi balse go'aanka ay ka soo saareen arrintani onolef guddiga doorashooyinka itoobiya ayaa u muuqda mid dib lagu celinayo xalinta khilaafka ka dhex jira guddiga onolef ma jira weli wax war ah oo kasoo baxay onolef oo ku saabsan go'aankii shalay ka soo baxay guddiga doorashooyinkaito wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya rofeor ismaaciil hura buba ayaa ka hadlay khilaaf ka taagan doorashada dalkaasi iyo muranka udhaxeeya siyaasiyiinta mucaaridka iyo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo brofeor ismaaciil buba oo xilligan ka tirsan xisbiga mucaaridka waddani waxa uu dhalleecayn u jeediyey siyaasiyiinta mucaaridka ah ee soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay fadkalalo ka abuurayaan dalkaasi islamarkaana waxyeello u geysteen nabadda aan lugaha badan ku taagnayn ee soomaaliyarofa maanta magaalada hargeysa kula hadlay warbaahinta madaxa bannaan waxa uu midowda musharaxiinta soomaaliya u soo jeediyey inay fawdada ka daayaan soomaaliya isagoona ku dooday inay suurtagal ahayn in farmaajo xilka laga qaado iyadoo aan madaxweynihii bedeli lahaa la dooran rofessor buuba waxa uu sheegay in mudaxilaadka dowladda soomaaliya uu dhammaaday balse aanu farmaajo kursiga bannayn karin ilaa laga soo doorto dowladdii beddeli lahayd waxauu rofesor buba midowga musharaxiinta ku eedeeyey inay qorshaynayaan sidii ay u ridi lahaayeen dowladda balse

baan afrikan oo ah koox u dhaqdhaqaaqda arrimaha qoomiyadaha afrika ayaa warqad ay u qoreen xogayaha guud ee qaramada midoobe antonio qwatras waxay kaga dalbadeen in dacwadda badda ee kiniya iyo soomaaliya dib loo dhigo guddoomiyaha kooxdan david mastanga ayaa sheegay iin siiwadista dacwadda ee khilaafka i c g ay sababi karto xiisad horleh iyo isku dhacyo cusub oo ka dhaca gobolka oo horeba aan u deganayn sababo la xidhiidha cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee cakiran ee labada dal guud waxaan aaminsanahay in xukun kasta oo ka soo baxa i c g uu dhalin doono dagaal aad u xun oo ka dhaca aag ay weli colaadda soomaaliya ka taagan tahay ayuu mastanga ku yidhi warqaddiisa uu diray madaxa u n k warqadda ayaa daba socotay go'aan ay qaadatay maxkamadda i c g oo ay ku diiday dalabkii kenya ee ahaa kiiska dib loo dhigo markii afraad duwaanhayaha maxkamadda philip qwater ayaa sabtidii ku wargeliyey kenya iyo soomaaliya labadaba in dacwadda ay u socon doonto sidii loogu talagalay laga bilaabo shan iyo tobanka bisha maarij ee sanadkan ta xamaas ee qasa ayaa isku raacay in dib loo eego xukun dhowaan muran dhaliyey oo haweenka ka, ka mamnuucaya inay safraan iyadoona golaanshiyo laga helin qof muxram ah qaadiga saxiixay amarkan oo dhaqan galay ayaa sheegay in dib weegis lagu samayn doono xukunka balse ma uusan si sax ah u sheegin isbedelada la samayn doono go'aanka kasoo baxay maxkamadda ay maamulaan ururka xamaas ayaa sheegay in haweenka aan la guursan aysan safrin karin iyagoo uusan la soconin qof muxram u ah go'aankan ayaa sidoo kale dhigayain laqabo ay safri karaan oo keliya waa haddii uu la socdo saygoodu ragga ayaa laga hor istaagi karaa inay safraan waa haddii ay waalidiinta sida aabbaha ama awowga u ka codsado inuusan safrin go'aankaasi oo lagu tilmaamay mid halis ah go-aankan ayaa cadhowweyn ka dhaliya baraha bulshada falastiiniyiin badan ayaa ku eedeeyey xamaas inay wadaan tallaabooyinka dhana xuquuqda haweenka xili sacuudigu uu muujiyey furfurnaanta dhanka xuquuqda haweenka dhanka kale ururka u dooda xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobe ayaa cambaareeyay afayeen u hadlay ururka xamaas oo maamulo kasa oo <no> la yidhaahdo xasiim kaasim ayaa sheegay in israa'il ay ku xadgudubayso dhammaan xeerarka halkani dad badan waxay ku andacoonayaan in tallaabadan ay ka soo horjeedo sharciyadda asaasiga ee falastiin horeba waxa uu xayiraad saarnaa kasa gaar ahaan in laga baxo maadaama uu xidhan yahay dhinaca masar iyo isra'il tan iyo markii dhulka falastiiniyiinta ay la wareegeen ururka xamaas muddo ka badan toban sannoqgua ورك ورك يا خول مدون وعندك سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. <applause>